KNN. Ku soo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 22 bisha 2024 ee sanadka, waxana sanadka ka harsan 223 bisha hadii Allah awood la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kale sanadkii 2007 maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sii deysay 3 wariye oo xilligaas u shaqeynayay telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho. Wariyaasha waxay kala ahaayeen Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara, Bashiir Diiriye Naaleeye, iyo sawir qaada la shaqeynayay oo la yiraahdo Xaamud Maxamed Cismaan. Maanta oo kale sanadkii 1882 Mareykanka ayaa aqoonsaday dowladnimada Kuuriya oo waagaas hal dal isku ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1939 dowladihii xilligaas ka jiray dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka ciidamada. Maanta oo kale sanadkii 1972 madaxweynihii xilligaas ee Mareykanka Richard Nixon ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykanka oo booqda dalka Ruushka, waxa uuna la kulmay hoggaamiyihii Soviet-ka ee waagaas Leonid Brezhnev. Maanta oo kale sanadkii 1990 dalka Yemen oo waagaas laba waddan oo waqooyi iyo koonfur u kala qaybsanaa ayaa isku soo biiray oo noqday hal dal oo ah Jamhuuriyadda Yemen. Waa taa dhegaystayaal, guudahan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.